مدح حمدوغا يوروب تشين كلاود شانكر ايا شيغي ان قارادة افريكا لو سمينا يو اسبهايسي عصوب قرشها اسبهايسيغا ايا لغو ابوري دونا الا 2 مليون او شقوها مستر شانكر او قدبت سنديد كي سيكت شدين يي شركة بارلمانكا يوروب ايا انتا سكودر ان لدسي دونا قابل اسميت سي لو سو جيتو مالغشيغا قارادة افريكا او يري مانتا وحا انو قرشينا انا انا انو سمينا اسبهايسي عصوب كاسو اه مالغشيغا سي سعنكرا يو شقوين كدحي مدوغا يوروب يا افريكا اسلام مركانا كعاون يا ابو رستا الا 12 مليون او شقه افريكا لو سمينا يا شنت سنه اي سو سودا افريكا وما باهنا صدقه وحا اي او باهنتا اسكاشي دبا انكو هدانو نها يوروب وحا نو او باهنا اسكاشي نو عاسه ان بدن ان كاستو سي ودي دونو كالنتي سمودو سنادا مستر شانكر وحا او تلمامي ان مستقبل كمدوغا يوروب رادين دونو انو كفايدهستو دلالكا قاره افريكا kuwaasoo laga abuurayo goobaha ganacsiga xorta isla markaana la siinayo heshiisyo ganacsi oo lacag la'aana mar warinkaas ka hadlayay ayaa waxa uu yiri waxaan rumaysanahay inaan horumarin doono heshiisyo badan oo ka dhexeeya midowga yurub iyo afrika iyo heshiisyo ganacsi oo bilaash ah oo qaarada ah isla markaana iskaashiga dhaqaalaha loo siman yahay wadamada Nigeria, Eritrea iyo Guinea-Bissau ayaa ah wadamada kaliya ee saddexda dal ah kuwaasoo aanay wali ka go'an heshiiskii ganacsiga xorta ahaa ee Afrika. Heshiiskaas oo lagu magacaabo African Union's Continental Free Trade Area ayaa waxaa la saxeexay bishii Maars ee sanadkan. Tallaabooyinkan kala duwan ee midowga Yurub sameynayo ayaa lagu sheegay inay qayb ka yihiin barwaaqaynta wadamada ugu saboolsan adduunka, gaar ahaan kuwa la jaarka ah midowga Yurub. Guddoomiyaha Commission-ku wuxuu ku baaqayaa iskaashiyo dheeriya iyo maalgashi halkii ay wadamada Afrika ay ka heli lahaayeen gargaar. Midowga Yurub ayaa horay u sheegay inay ka bedelayaan qaabka iyadoo lagu bedeli doono qaab xiriir wada shaqayn dhab ah kaasoo lala yeelanayo qaaradda Afrika, waxa ayna taa macnaheedu tahay in la maareeyo tahriibayaasha iyo weliba ka hortagga xagjirnimada dhallinyarada Afrika. Siciid Axmed Tim Reise, wararka telefishanka caalamiga ah Star.